وأنا أرجعني صلاة صبح بهيد وركا أرجعني كدي قريب بينو وخفتين بنان كانوا صو صارين مركا بنان مركا نو صو صارين أصا مالها سيحني أصا مركا مالها سيحني أصا مشا كبرنين مشا سيحنين إيه نجدو دميين هذا تتكس محالين هاي إن الله يغفتو مركا تتكس أنا الله يغفتو هذا حجيس حنا سرير هني إيوه ماشى أحك برنين أنا لجي جبي خل كان عسي حنين وأنا لجي جبي سرير وقوة بنا هل كان يالو مرك مرك يصندوق من كان علبتين بنان كأي ناي كانن مرك ضد كسنة وضد حين مرك أنا لجي خبطه أنا قو صلاة أصوات كعني طوال ساعة أو ستيار نويسي مسقول هل كان أي واحد كسوب بودي أسكر توجا أمري نفسي كان واسكون حني تك تاعي نجليين هل كان نوصفين برتين جوعان الله waxaan weydiin maamulaha iskoolka waa u sheegney waxay yihiin ilaa aad ma naqaan tuugumiya dawlad miya ilaa aad wala yaabanahay marka runtii waxa waay waa ayaan dalo anagoo jecel inaan noqono madax mustaqbalka runtii oo in badan wax soo baraneynay in saasna la yeelo waa in laga xumaado anoo yaraa la ii keenay halkaan seexanay u jeeday la burburiyay marka runtii waxa waay caaw meel aan seexanay musqulaha ma seexana alaabta banaanka tala u jeediin sariirteedi waa la burburiyay halkaan lagu soo tuuray meeshaas ay xalaynaysana loo burburiyay marka yaa mas'uuliyadda qaaday ilmo yar yar oo waxan ku hayaa oo xanaana ah xalay anagoo jiifno ayaa niman ciidana noo soo daatay agaasimii hooyga xamaray kala dhaxbaxeen markaan ku argagaxayaan isir warsee wax u jiraan se wax u jiraan halkaas fariistaal yiri arday oo college-ka macallimiintooda u soo bixisay inay salaad dukadaan waxaad duka kartiin ma leh halkaas ayaga dhan dhabarka loo dhigay ardaydii oo qaawano hurdo qaar ka soo naxay dhibaatoba aanay noo geysteen annagii oo saas meesha isaga dhoobana kor wax u dhacaa ka kale aysan jirin ardayda qalqal ku dhacday ayaa haddana cagaf meeshaas la soo geliyey ayaa niman naga xoog badan iskoolkii oo dhan gadaal inta ka soo daatay jajabiyeen camar ay ku bixiyeen inaan qof nuxso karto aysan jirin salaadii ilaahay xitaa waa ka dukan weyni argagaxay nagu sameeyeen dhibaatay noo geysteen waxaan ahay hooyo ka tirsan meesha oo iskoolkuna u shaqayso aadaana ugu xumahay niman sheeganayo inay yihiin askar dawladeed inay haddanana gumaadaan.